deegaanka xulxidhiya gaacir ee buuraleyda waqooyiga gobolka Sanaag oo qiyaasan u jirta magaalada Ceergaabo 30 km ayaa amid kamid goobaha ugu dalxiiska wanaagsan ee ku yaala gobolka Sanaag waxaana xalalis ahaan bishi dadka deegaankaasi u dalxiistaga oo gaaraya ku dhawaad 200 qof oo dalxiisayaal kuwaas oo ka kala yimaada daafaha caalamka dalxiisayaashan ayaa wax kharash laga qaadin muddada ay ku dalxiisayaan deegaanka xulxidhiya gaacir hase yeeshee deegaankan dalxiiska caanka ku ah ee gaacir ayaa waxa ku gadaaman duruufo badan oo ay ka mid yihiin waxbarashalaan goobaha caafimaadka oo deegaanadaasi kaba jirin iyadoo ay intaas u sii dheertahay wado xumo iyo kaalmo dawladeed oo aan soo gaarin deegaanadaasi waxaana dadka deegaanka dalxiiska ee gaacare noloshooda ku maareeyaan qodashada beeraha taasoo ay muruqooda ku maalaan hadaba dhawaan ayaa markii telefishanka bulsho uu booqday deegaankaasi halkaas oo aan kula kulanay dhalinyarada iyagu ku nool deegaanka dalxiiska ee gaacare iyo bulsho kale waxaana dadka deegaankaasi ee dalxiisayaashuba ka warameen sida ay deegaanka gaacare u yahay fursad u baahan in laga faa'iideysto iyo waliba baahida haatan ku gadaaman dalxiiska gaacare oo aad iyo aad ayuu fiican yahay aadi aad ayaa loogu afar taqaariyadna waa lagaga yimaadaa waa loo soo dalxiistagaa oo goob aada u qaali ah waa goob afarta biinisha laga yimaadaa bari iyo galbeed meel kasta laga yimaadaa aad iyo aad baanuna dadka ku soo dhaweynaa bartan marka maasha allah alxamdulilah rabbilcaalamiin dad ilaa titiradooda gawaaridooda markaan gawaaridooda qiyaaso ilaa 12 ay gaadhiso maalintii xitaa waqtiyada qaarkood yimaada oo soo dalxiistaga goobtan aad baan ugu faraxsanahay maadaama nala kugu imanayo naloo soo dalxiistagayaba halkan waxay qabtan dadku dhowr qeyb isku jira qayb beerahaas ka shaqaysataa oo wax kala soo baxaan qaybna waa qayb xoolaley oo buuraleyda hadii ku xeeranoon beeraleyda ku xeeran qaybna waa qayb ka ganacsata deegaanka waxaa nahay beerisata beera sida beerahaasaanu dee ka shaqaynaa boqolkiiba boqol dadku waa noo yimaadaan bishii waxaa noo yimaada adigulaa afartan gaari ama soddon gaari dadka wax dhaqaale wax lacaga miya ka qaadaan markay dalxiiska qaadan yihiin maya annaga dhaqaale ugu dara casfimaad samayna waa gartay annaga waxba ma weydiinno yani gadee aan dekee qaadano dalxiiska markii yimaadaana beerahaanu furaa ama baawurta ku dhex maraa ama idinkuba dhex maraanana waa deegaankii haleena gaacid gaar ahaan deegaankan waa deegaan aada u qurux badan jawiga maasha allah aynu arkayna maanta waa deegaan uu ku soo bixi lahaa dalxiisku waxa weeyaan wadamada aynu horumaray dhaqaalahooda aynu ognahay wuxuu kasoo galaa dhaqaalahu wuxuu kasoo galaa tourismka ama dalxiiska haddii waxa weeyaan si fiican kaabayaashiisa loo sameeyo oo loo qaabeeya waxa weye dalxiisteena waa si natural ba ilaahay baa dee maasha allah saa ka dhigay laakiin haddii dowladdu ay xoog badan saarto waa meel dhaqaalo fara badan uu ka soo geli lahaa waxa weeyaan meeshan waxay ku jirtaa meelaha ugu quruxda badan qaaradda afrika iyobay ku jirtaa laakiin waxa weeyaan waxaa dee maanta ina hortaagan waxa weye dowlad aan dhulkeeda ogeyn iyo quruxdeeda waxaanu doonayna inu soo bandhigno dadka tusno dhulka aynu haysano iyo qiimihiisa iyo siduu kaaba dhaqaale inuugu noqon karo dhaqaalaha waddankeena wax badan kor ugu qaadi doono nimcooyinka kala duwan ee dhulka ka soo baxa oo goob ilaahay ku manaystay qurux iyo qaayo ay dheer tahay dhulka kale ee soomaalida joogta daruurtii iyo baddii iyo buurtii iyo wax walbaaba oo saaran yahay baddii oo inoo jirta 2 km roobkii oo ka da-aya 2 km buurtii oo ah kilomitir ka yar halkan waxaad ku aragtaa dhirta kala duwan quruxdeeda iyo haybadeeda ilada iyo udgoonka halkan waxaan farin uga dirayaa dhammaan qurbajoogta reer soomaaliya oo aan leahay dhulka noocaas innagoo haysana ama reer soomaaliyaba meel kasta ay joogaan dhulka noocaas oo kale ah innagoo oo degan ayaa haddana maanta inanka inta facebook laysugu soo sawiro meel yaroo geed inan ka beeray cadaani inankeenu ku tegayaa taariib iyo dhibaato usii maraya maanta dhulkeenan wax ka qabsanno dhulkeenan aynu dalag kala soo baxno dhulkeenan dalxiiska aynu ku xoojinno dhulkan aynu u samayno nidaam iyo qorshe ay ku noolaadaan dadkan iyo dadka kale ee gobollada kaleba wax dhaqaale mudgeedii bulsho TV wararka gobolka Sanaag.